waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii intaan ka aqaanay Cali Muuse Cabdi, ilaahay u raxmade. Sanadku markuu ahaa 1996 ayaan aniga isbarannay, anigoo Kanada ka yimid oo xamar u imid oo ah wariye madax bannaan oo warar ka tabinaya xamar. Weliba wararka waxaan siinayay BBC-da Carabiga, Soomaaliga, iyo jariidad kale oo la yiraahdo Al-Hayaat. Waxaan ugu imid isaga iyo nin kaloo dhinto la yiraahdo Nagel, oo asaasihii wargeyska Xogaal, Allah raxmada, isagana nin qiimo badan ahaa. Nin kaloo qiimo badnaa Axmed Cabdinuur, oo asna BBC-da iyo Radio Muqdisho intaba u shaqeeyey, Allahu naxariista isagana. Iyo Cismaan Xasan Bariise. Cismaan Xasan Bariise iyo Haaruun Macruuf, intoodaas oo isku xiran wararkana u kala dira wakaaladda wararka ee Faransiiska, wakaaladda wararka ee Reuters, iyo wakaaladda wararka ee Mareykanka ee AP, iyo BBC Focus on Africa, iyo wakaaladda Jarmalka ee DP, Deutsche Press News Agency la yiraahdo, intooda u kala diray. Laakiin hal community ahaayeeno ma kala hari jirin, taleefanna ma jirin. Hal taleefan oo Olympic ku yaalla ayay fakis ku diri jireen warka kulligood. Aniga marka London la iiga soo hagaajiyey, waddanka nin kale yaqaan maaha, wax badanaan ka maqnaa. Marka aad ii soo dhaweeyeen. Markaas waxaa xusid mudan Cali Muuse, magaaladan way kala xirneed oo waqooyi iyo koonfur ay u kala xirneed, Green Line inay lahayd. Fanaxa joogoon ujeeda iyo raggii waagaas horyaalka ahaa oo wargeyska Panorama tifatiraha ka ahaa. Marka layskuma gudbi karin, aaday u adkeed. Cali markaas wuxuu ka fakaday, waa la xiray xabsi oo halkan dowladdii Salbalaara xirtay, CID-da lagu xiray. Dabadeedna wariyaalkii kala adiga howlo ka shaqeeyeen oo Caanageel, Allah u naxariistay, ugu horreeyey way la baxeen macal askartii waardiyeynaysay. Kaaraanay la tageen markaas xagga. Marka isagoo halkaa ku sugan ayaa ay i wadeen Haaruun Macruuf iyo Caanageel iyo Axmed Cabdinuur. Markaasaan waxaan tagnay Kaaraan, xarun geed fadhi u ahayd isaga. Halkaasaan isku baranay, kadibna shaqa isla wadnay. Adigu waxay hadba meel soo martaba iyo khataro badan u galay intaa xasuusto, si aad oo adiga Ilaahay fadligiisa ayuu uga fakaday markuu joogay xagga. Haddana mar kale waa sababta keentay Nairobi inuu wareego adiga qiyaastii 2000 u malaynaya inay ahayd dowladdii carta kadib. Ani intaas waan ka shaqeynayay, waa iska warqabnay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.